ها بريسي غديبو تمام دور اوغا قاد اسكا داي انا 9 قف اودا غورغي 9 با waxaan hayaa $9 marka uu ila qof dagaalka qofada masuulka ka ahay ila qof $10 bixi waxaan arkaa aan jeebkiina baarto arintaas arin waxa weeye jagboonta cusub ah oo ku soo saayay dalka qaasatan muqdisho ku soo saayay gobolada inala qabin gale laga qaadaya cunugii dhashay naagta iyo qofkii ga dhimaad wax adduunka laga arko laga maqlo ma waay arin saayida waay arin loo dul qaada karo ma aan anagu mootamin bini'aadamnahay ee bii qalad haashay tan ugu sameeyaan ugu baarateen حضرها نقول بارننا بسم الله الرحمن الرحيم واحد ربع أنا كهل أرنت السوق الرطي أو ما أنت دولة أي كنتي خاصة قبل كبنادر أو بهي لا تكال تركوبة وعوا باشة بقول بقولك شد بعتد يدل هذا هاي موتوي كأي يبيد أي كن يعني العك فر بدنكو أركان العك أي كسم أي واحد ربع أنا العك كسم أي حضرنا تك أي ربع قوس كلا صوت تركوبة العك تور كله العك تدقوس الدنيا واحد دوك الوارك ما هذا هو رواينه غير كذا ترى كوما يبيلا سو ما بيلا بحنا يا أنا ولا عاجي كرما مرك رواينه عشرة بزوج رجلي أرين تاسو وادين لي وأنا كسو هرجن ده يا أنا الله أقلان ما أقلان أي سال عقدي ما قلنا ليه قال يا عنق يلا شيء نقد يا قف كي قدمة واحد دوك الله أعرف الله نقول الله ما هو أرين سا إذا هو أرين الله دول قاعد كرما أنا نقول ما تمني بني أدرى ناي أي يبي قرض عشان تلقو سبعين لقو بارتين حضرها لقو بارننا ويد ترى كوبينا حشادة الدولة دي وانا ولا طبعا صافر طبعا ولا جينا بنا كتير بنقول شنو ما أنا أركحت أنا مدي بنقول ما ضل بوحي هتقل بقي كويس ترى الدولة دي وشيء كبير وأرنت أنا أرين قال هذا هو وأرين اللي جهوري ما هذا المناسب تاعي ذاتك وايد تركوب العقد هي على قيس على قف $8 أنا كسجال قف هذا يقول بيجي سجال ما ما وحنا هي سجاشن دولار أنا يا الله يا إسلام الله بعت اللي تشوف سيدنا بيل كود إنه ليش هذا كامل لا marka uu ila qof dagaalka qofada masuulka ka ahay ila qof $10 bixi waxaan arkaa aan jeebkiina baarto arintaas arin waxa weeye jagboonta cusub ah oo ku soo saayay dalka qaasatan muqdisho ku soo saayay gobolada inala qabin heer muqdisho arintaas ka hor imaadaana hadiidaan mana ogolin anagu mootana maahin ee biina laga dhigi maayo lacagna lagu la goobi maayo arintaas laga hor imaado anaga teenu u socda nidaamkaas markii dalku israaco dhamaantiis oo dalku markaas nadaab yeesh allah gaarsii la dalku yeesan tafaraar ugu jira oo dhibaato ah dad arinta soo hoosgelido waa dhibaato ku soo kororta dalka iyo dadka marana afi doota waana ka soo horjeedna anigu waxaan taaganahay dad shacabka Soomaaliya ka soo horjeesa arinta waa qalad hatta haday dhilaayo wixii waa lacag laan oo lacag ma aha hatta macquul waa la dul qaada kari oo wixii waa lacag dil ila xisha ka ah war waxaad adigu danaahaaga adigu aad ka arhay danaahaaga lacag isii dul saar soo dadra ma danaahaaga aad ka arhay aniga inaad tiro koobto kugu qaatay danaahaaga ay ku jirto oo doorashada balaay aad ku raadsay haddana maana lacag iga rabtaa waa inaad dur jaabkaaga aan baarto oo nin maanta qaday oo quraacan oo ilmihiis halka waqti inay xulaan laga yaabo markaa tiraa $10 ala qoys ilmahaadi ka keen intu ku keenaya xaquuq ka keenaya asaa qaday oo qaday inoo quraacan asaa cunugi ka jira sharoobo u gada karin $1 markaasaa tii xaq rabtaa $10 aqligaas qof waalan xataa yaa ilmi qof joog iska daayo arintaas arin qalada waayo dibna ha looga noqdo arintaas la iska baanreeyo waxaa idin sheegayaa maamulka gobolka Banaadir oo arintaas adinkay dib idin keeni doonta adinkay dib igugu noqon doonta adinkay ayin wax u dhibi doonta eeda fara badan shacabka Soomaaliyeed idin haystay oo nadaafad darro iyo nadaam xumo iyo jaam iyo waxaana jirin oo fara badan wax ka qabo weydeen haddii tan ku soo dartaan waa mid dad ku coodoobi laheedeen dadkuna kaga hor imaan lahaa madalana oo ku karaama dhicilay haddana arintaas ka hortagi arintaas arin wanaagsan ma ahan shacabka waxay iska horkeeni doontaa gobolka Banaadir waana la ogaan doonaa waana dhici doontaa aniguna naagtaad guursay iyo cunugaad dhashay $10 ka bixi qadadiyan balaahay ee suuqa hal qadahayga dhiibi intay madalay soo waco half price ayga dhiibo $10 uga qaaday iska daayay waana maasanta wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale, si fudud u booqo kadibna rukumo.
website kena www.cabtv.com si aad ugu la socoto warbixinada Soomaali iyo English labadaba. CAB TV waa kaabaha bulshadeena.